uqashan iyo wax garadkan iyo odayaashan iyo nabadoonadan oo ka soo jeeda deegaamada Burco Cali Ciise iyo Duruqsi ayaa maanta shir jiraa ay ku qabteen magaalada Burco waxa ay kaga hadleen isla markaana taageero mugyo miisaan la ugu muujiyeen xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyagoo geesta kalena si ballaadhan oo yidi diilo iyo farxad ka muuqato u soo dhaweeyay go'aanka golaha guurtidu ay muddada ugu kordhisay xukuumadda xilligan talada dalka haysa odayaashan oo shir jiraa ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan saaka soo dhaweeyneyna oo aanu taageersanahay sanadka 12ka bilood ee guurtidu kordhisay ayaan taageersanahay anagu waxaan leenahay hadaan u qaashi gobolka Togdheernahay hal la ilaashay nabadgelyada nabadgelyadu waa lagu wada nool yahay waa wax lagu baranayo waa doorashada lagu doonayo waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya idinkay dan idin tahay xisbiga mucaaradku waxay doonayaan inay wax bedelaan dalka u tura war dalka u tura war dalka waa leedahay waxa doonaysa future ba ka qabtaan oo la xajla ka qabtaan dalka u tura dalku duruf badan baa loo soo maray nabadgelyada dib badan baa loo soo maray dadaal badan baa loo soo galay saaka sanad iyo 6 bilood baan ku jabinayaa ama sanad iyo 10 bilood baan ku baabiinayaa Soomaaliland war walaahi laga aqbali maayo nina laga aqbali maayo nabadgelyada anaga ilaashanayna anaga nabadgelyada keenay anaga nabadgelyada ku dhimanay nabadgelyadu waxba waa doon la wada saaran yahay aniguna hadduu xumaado doonta wala la wada degaysa dowladdu qura ku degamayso mucaaradkana ku degamayso nabadgelyada la ilaashado rasuul sallallahu alayhi wasallam wuxuu al-fitnatu naaima la'ala allahu man qida fidadu waa hurida ninka toosiyuma dambiga leh ahaan sidii horeba loo sheegay inaynu taageerno go'aankii geesinimada lahaa ee guurtidu qaadatay oo ahaa muddo kordhin macquul ah oo dalkanina uu ku badbaadayo arintaasi waa arin muhiim ah mucaaradka ay dan u tahay xukuumadda ay dan u tahay shacabkana dan bay u tahay waxa weeye ninkii maanta ku diyaar garoobi lahaana waa ku diyaar garoobaya ninkii diyaar garaysnaa laha hawshiisii buu hore u sii wadanaya arinta labaad ee aan ka hadlay waxay tahay nabadgelyadu cid walba maanta waa u dan cibaadada waa u dan oo salaada waxa lagu tukanayaa amniga iyo nabadgelyada waa dareemaysaan wadamada aan jaarka nahay yaman baa hadda inoogu sokaysa waxa ka dhacaya waad ogtihiin waxaan kala raacinayaa wasiirka arrimaha gudaha sida geesinimada leh waxaan leeyahay to waan u hambalyeynayaa go'aanka guurtida qaateena iyadoo soo dhaweyne oo baxay golaha guurtida waan u hambalyeynaynaa waxaan u leenahay dadka kale mucaaradku nabadgelyadu nin walba waa iska gaari doonaa xilligii ilaahay ugu talagalay waqtigaana waa wax iska dhammaan doona sidaa awgeed nabadgelyada ha laga shaqeeyo haddoonayaa in laga digtoonaado waxaan u leenahay sidaa la sheegay axsaabta mucaaridka ah waa inay tanaasil badan sameeyso dadka oo aqli celiso aanay kicin dumarka iyo caruurta iyo dadka wax magaratada ah inaanay kicinin ay dadku u daayaan xasilaamaan buu ku jiraa xasiloonidooda marka laga hadlayo dowladda uqaashu wasiir bay leedahay wasiirka daakhiliga ku xulanta uqaashu hadalka wax badan la talin maayo wasiirka daakhiligu halkuu maro ayay cuqaashu maraysa adoo kale oo labaad waan ku darayaa amnigu ma aha wax laysu sheego waxay la tahay nin mucaarada iyo nin muxaafidaba amnigu waa u dan weeye dan buu u tahay weye waxaan leeyahay ninkii amniga ka shaqeeya ee taajirta ka shaqeeya ee tan koriya ayaa ta dambena wax ka noqon kara ta dambena ninkaasunba wax ka noqon kara waan ka soo horjeednaa mudaaharaadka maalin walba maatada iyo ciyaalka iyo dhalinyartu ay ku dhimanayso waxaan leeyahay qofka maanta leh hal mudaharaado aan wax odhan kara qof reer Soomaaliland maba ahaba waxa sababaya maanta waxay taagan goonistaagii Soomaaliland xuduudaha Soomaaliland oo dhan dabobo ayna kaga baxaya dad baan loo soo tababaraya doonaya Soomaaliland gudaha marka la isku qabsado in laga faa'iidaysto maanta hadaad hoteelka fooqa shanaad gashaa tirada dhalinyarta iyo maatada mudaharaada ay ku dhintaan waxaan umaleynayaa wax ku hagaagaya maatada haday dhimato inaanay jirin axmed cabdullaahi gaabiyoome waxaan taageersanahay go'aanka muddo kordhinta iyo taageerada booxu ay siisay xukuumadda iyo go'aanka soo baxay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh geesta kale waxa ay ku dheeraadeen nabadgelyada iyo muhiimadda ay u leedahay qarankan iyo sidoo kale wadajirka ummadda reer Soomaaliland in la ilaaliyo
dhawaaqana ayaa waxa uu qayb ka yahay taageerada kala duwan ee ka soo yeerisa gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland ee lagu soo dhaweynayo go'aanka golaha guurtida ay maanta muddada ugu kordhisay xukuumadda xilligan talada dalka haysa. Wa Cabdi Sattar Sabri, TV-ga qaranka Soomaaliland, Burco.